soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa heerarkii ugu sareeyey e e barakaca sanadkan sababla xidhiidha abaarta daran ee ku dhufatay qaybo ka mid a dalka waxaana ka dhashay biyiyo baadla'aan baasan taasi oo dadkii xoolabu ku khasabtay inay ka hayaamaan deegaanadooda hay-adda n r c ayaa sheegtay inay ka walaacsantay in abaarta dadka haleeshay ay wehelinayaan colaado badiya dadka deegaanadooda ka barakacaya inka badan hal milyan oo qof ayaa ka barakacay sabab la xidhiidho daadad colaado iyo abaaro ka dhacaya soomaaliya sanadkii hore waana tiradii ugu badnayd la diwaangeliyo tan iyo sanadkiisadexii bilood ugu horeysaysanada ku dhowaad boqolyo abyo toban kun oo qofa ayay abaaruhu saamieyeen hay-adda n r c ayaa sheegtay in ka badan kontan degmo oo soomaaliya ku yaalla ay hadda wajahayaan abaaro laga cabsi qabo ina xaaladu kasii darto n r c ayaa waxaa kale ay sheegtay in saamaynta abaara iyo saamaynta daadadka a isbarbar socdaana waayo markii abaarta laga gudbo oo roobabka yimaadaan waxaa ka dhasha fatahaado kuwaasoo dhibaatooyin waaweyn geysta codsiga gargaarka ee ee hay-adda qaramada midoobey ee soomaaliya ayaa lagu qiyaasay in ka badan hal bilyan oo dollar maxamed cali aden telefishanka madaxa banaantrt